بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحنا بداية إن أشبت ركني لباد أنت إنه كم غنين كذا سيسكا أونلاين كأنه كل جانو أشبت ركني وحوي عن رياضي أكتيفيتي رياضي أكتيفيتي جوا محي هو كهلا يا ما فايدوني كيس هو محي محي نو يستعملنا محي أبغى أصور بينه كويه بدونا أشبت ركن إن في سكيس كل بقى يبدو قيب سنا مو قيب سما قيب مك ها كلاسيكال يا قيب مدرنة radioactivity wuxuu kamid ahaa qaybtan moodareenka ayuu kamid ahaa radioactivity maxaynu ku dhifayn gareen karnaa radioactivity is the emission of subatomic particles radioactivity waxa weeye soo saarida aynu soo saareyno subatomic particles subatomic particles na maxay ahaayeen horta marka koowaad horo waxaan u naqaanay atom atomku wuxuu ka koobnaa saddex qaybood waa proton proton, neutron, iyo electron. Electron. Saddexdaas waxa ku wanaagsan kuwaas ay noqon jirin subatomic particle. Kuwa qaar aanahayn ayaynu ku baran doonaa oo soo ay nucleus-keena aynu ka soo saari doonaa. Iyo rays, falaadho. Falaadhahaasina maxay yihiin waynu eegi doonaa. From the nucleus of atom. Waxaynu ka soo saarayna bu'da atomka. ayaan ka soo saarayna subatomic particles-ka iyo rays-ka. Subatomic particles-ka iyo rays-ka waxaan ka soo saarayna buuda atomka. Buuda atomku laba ay u qaybsamaan. Waa stable nucleus iyo unstable nucleus. Unstable nucleus-ka ayaan ka soo saarayna subatomic particles-ka iyo rays-ka. Waa cases of radioactivity. Intina aan u galay ayaa ugu horeeyo ogaaday radiation. ayn bal introduction ka yar baan bixinaynaa qofkii ugu horeeyay radiation ogaaday wuxuu ahaa Henry Becquerel nin la yiraahdo ninkaasi wuxuu ogaaday curiyaha uranium oo yaalay guriga oo labkiisa yaalay ayaa photographic film uu haystay ayaa waxay noqotay madawga noqotay madawgaas uu isweydiin maxamed weeshay uu madawayn waxaashii madawatiin baarke raasu ogaaday waxa loo yaqaan inuu sheegay radiation leeyahay aan waxa ku xigo kale aan gabadhiyo hooyaday isqaba oo la ilaaha Maria iyo Pierre Amparia Cura labada qof isqabayaguna waxay curiyeen laba curiye ay curiyeen labada curiye iyaguna radioactive bay ahaayeen labada curiye ee curiyeen wuxuu kala ahaa Maria waxay curisay curiye leedahay polonium curiye leedahay ay curisay isaguna wuxuu curiyeey curiye leedahay radium labada curiye ay curiyeen ayaa iguna ahaa labadii curiye ku soo xigay uranium ti polonium waxay ugu magac dartay polon way ka soo jeeday ay curiyaha ugu magac dartay aan hadii inta aan ka imanno ikhtiraacii saddexdii qof ee ugu horeeyay waa ka ikhtiraacay curiyaasha ikhtiraaceen radioactive elementiska ah uranium polonium iyo radium ay kala ahaayeen saddex qof baan ka ikhtiraacay types of radioactivity balayn waa eegno types of radioactivity in laba ay u qaybsamaan natural radioactivity qaar si natural iyo radiation u sii deynaya iyo qaar artificial radioactivity natural radioactivity ina xalmay dhacaan radiation waynu aragnaa maalo walba waxaad aragtaan qof ba intu buur tago buurtaas uu macdan isaga ka baadhanaya ayaa wax dhacaysa wax loo yaqaan inuu isagoo dhagxaanti qaraaya dhagxaan radioactive ah oo natural radioactivity ah oo aanu isoo garanayn inuu sheegani radioactive yahay in kale ayuu qaraacaya markuu qaraaca ka bacdi waxa ku dhici doonta sheegani qofkii waxa ku dhici doonta jeexo kalaaba qallay markaas loo dhayo jimba jeere jilma jeedine shay radioactive ah ayuu energetic sii dhigay isagoo markii horeba energetic oo radioactive oo radiation soo deynay ayuu qaraacitaan iyo energy dheeraad ku daray deetana sheegay wuxuu noqday
شيء excited energy energy badan soo daayay dadan energy ba wax yeelaya ila qalab uu ku eegay radiationadan soo baxaya wuxuu ku hubiyaa ma jirtee marka radiationada la soo deynayo midna inaga sameysan karno midna oo midna jaraala kuwa dadka soo gaaraya dhaawaca soo gaarsiinaya dhaawaca gaarsiinaya waa natural radioactivity waayay xilmay inuu arayo curiyaashayba sameeyo oo uu xaaladda ay ku sameyn karaan waxyaabaha inuu eegno atomic number-ka 28-ka ka badan ah elementyada atomic number-kooda 28-ka ka badan yihiin waxay soo saaraan waxa loo yaqaan radiation ayay soo saarayaan radiation-ka ay soo saaraan waxa loo yaqaan natural radioactivity si natural ah ayay soo deynayaan radiation soo deynayaan ka hor soo deynayaan minna weyno inaga samaysan karno artificial radioactivity weyn maqaana magaca kale aynu ku magacaabi karno ana waxa weeyaan waxa loo yaqaan induced radioactivity induced radioactivity radioactivity induced radioactivity ama waxa loo yaqaan artificial radioactivity ga waa man made waa mid inagu aynu sameyn karno curiye kastana waxaynu ka dhigi karnaa artificial radioactivity inagu buuda shayga wax ka bedelayna laba hab aynu buuda atomka u bedeli karnaa si uu u noqdo unstable nucleus nucleus-kan si aynu wax ugu bedelno oo nucleus-kaasi duplicate u dhaco oo kala batan protonada iyo neutronada laba hab waa inaan sameynaa labada hab possibility-yadii la isku dayay marka artificial radioactivity-ga la sameeyay kuwaani ahaayeen possibility-yadii la isku dayay inay soo baxaan give out iyo give in inaynu wax ka qaadno nucleus-ka iyo inaynu wax ku darno labadaasi isku dayeen inaynu wax ka qaadno nucleus-keena oo proton ka qaadno ama neutron baa la isku dayay taasi suurtagal way noqon kari wayday maxaa suurtagal ka dhigi waayay nucleus-ku nucleus-ka atom uu leeyahay waxa weeyaan waa area yar area-da yar waa meesha xoogga ugu weyn dunida ka jiro waa xoogga isku haya positive nucleus-kan waa positive charge nucleus-kaasi charge-ku ku charge gareysan waa positive positive-ka uu ku charge gareysan waa shayga isku haya laba positive ama positive isku haya deetana xoogga positive-ka isku haya xoog aynan awood u lahayn inaynu burburino oo aynu kaga soo qaadno neutron ama proton awood uma yeelin taasi way suurtagal weeyday intaasi yadu possible way noqon weeyday waa impossible waa impossible inay neutron ka qaadno iyo inay proton ka qaadno waa impossible waxay imi inaynu wax gelino oo ah iyaduna option ka labaad la isku dayay inaynu bal wax gelino wax gelintii laba ay u qaybsamayaan nucleus-kan inaynu proton gelino iyo inaynu neutron gelino protonka isagana weynu proton baynu ku gannay nucleus-ka atomku lahaa proton markaynu ku gonno nucleus-ka atomku leeyahay protonadii nucleus-keena yaalay repulsion bay ku soo sameyn doonaan waxa loo yaqaan protonka lagu soo ganay repulsion bay dib ugu soo celin doonaa sa markaynu ugu gannay isla halkii uu dib ugu soo noqon doonaa wala dib loo soo wixin doonaa taasina repulsion ba ka dhacayoduna waa impossible waxay yimi neutron inaynu ku ganno neutron neutron waa soo net charge kiisu waa zero neutron ka markaynu ku gannay buudi waxa dhacday in buudi dhex fariisto isagu waa no charge buudi markuu galay neutronku aynu force ku gannay by force baynu ku galinay dhamaantood by force baynu ku eegaynay bay force-ka inuu ku gelinay neutron-kii neutron-ku wuxuu dhex fadhiistay nucleus-kan nucleus-kan markuu dhex fadhiisto nucleus-kan ilaa atomka protonadiisa iyo neutronadiisu is leeg yihiin waxa ku dhici doota duplicate dheeli u dheeliya nucleus-kan wuxuu noqonayaa unstable nucleus buu noqonayaa
atomka noocaas waxaan leenahay waa unstable atom, waa shay radioactive ah, way kala badan yihiin protoronadiisi iyo neutronadiisu, waa man made, waa mid aynu samaynay weeyaan kani. Marka waa inay neutron ku gannaa bu'da atomka si aynu uga dhigno waxa loo yaqaano radioactive element. Waaye elementiska haddaba elements which emit the radiation from their nuclide are called radioactive element. Elementiska nucleuskoodu oo elementiska radioactive-ka ay soo deynaya radiation-ka waxaynu ku magacaabnaa radioactive element. Radioactive element. Bu'aha radiation-ka soo deynaya elementiska noocaas ah waxaynu ku magacaabaynaa radioactive element. Characteristics of radioactive material ama radioactive element. Ashyaada radioactive-ka ahi waxay leeyihiin dabeecado ama astaamo ay leeyihiin. Kuwana ka mid ah waa qaybo ka mid ah. They are continually decaying and break down. Shayga radioactive-ka ahi si continuous ah ayuu u sameeyaa decay, burbur u sameeyaa oo burburaya. Burbur buu sameynaya. Oo haddii aynu haysano 100 atom oo radioactive ah, mar walba shaygaasi decay buu sameynaya, wuu burburaya. Burbur buu sameynaya. Kolba inba burburayso ka baxaysa meesha. Ilaa maay uu marka dambe stable noqdo. Waa haduu yahay muxuu ahaa radioactive element burburkaas ku jiraya ilaa maayo uu ka istaagayo dhikaygaas. Radiation from the radioactive element produces the bright flash when they strike the fluorescent compound such as zinc sulfate. Ashyaada radioactive element iskeenu radiation-ka soo deynaya waxay sababaan waxa loo yaqaano iftiin bay sababaan, sida compound-ka loo yaqaano zinc sulfate oo kale. Iftiin bay sameynayaan, way ifayaan, iftiin bay inoo soo saaraan. Radiation-ka ay soo saarayaan radioactive materialiskeen waxay ku sababaan particles-ka hawadeena ionization, way charge gareeyaan, charged particles bay ka dhigaan. Oo shaygan radioactive-ka ay wuxuu sababayaa in area-den aynu joogno dhan u charge gareeyo. Ashyaada radioactive-ka ah, radiation-ka soo deynaya ashyaada radioactive-ka ah waxay sababaan sidoo kale midhaha iyo seeds-kan inay burburaan, decay-na ay sameeyaan. Decay sameeyaan, ay burbur ku dhaco oo shaygaasi uu burburo. Sidoo kale wuxuu dilayaa bakteeriyada, wuu dili karaa shayga radioactive-ka ah, bakteeriyada wuu laynayaa. Kuwaasi waxa weeyaan dabeecadaha shayga radioactive-ka ahi uu leeyahay. Sidoo kale waxaynu eegaynaa iminka types of radiation. Radiation-ka uu nucleus-keenu soo saarayo waa saddex qaybood. Waa alpha radiation, beta radiation iyo gamma radiation. Subatomic particles-kii markaynu definition-ka soo qaadanayna radioactivity-ga waxaynu odhanay waxa nucleus-keenu soo saaraya subatomic particles. Subatomic particles-ki waa kuwan: alpha, beta iyo gamma. Alpha iyo beta waa particles markaa labada nucleus-keenu ka soo baxayaan. Rays-na waynu sheegnay, rays-keenu waxa weeyaan waa gamada weeye, gamada. Marka particles-ki iyo rays-ka nucleus-keenu ka soo baxaya waa saddexdan. Laba particle oo alpha iyo beta iyo hal muxuu ahaa rays oo ah waxa loo yaqaano ama energy buu gaamadu inta badan ay soo saartahay, oo rays iyadu falaaday energy unbay noo soo saaraysaaye, iyadu waa waxa weeyaan waxa loo yaqaano muxuu ahaa rayskii. Saddexdaasoo nucleus-keenu soo saaraya. Marka saddexdaa radiation laba isku raacaan waxaa israacaya alfa iyo gama, labadaasi way soo wada baxaan. Haddii alfa soo baxda gamana way la socotaa, beta iyo gamana way israacayaan.
waxaan israacayn alfa alfa iyo beta isma raacayaan sababtii isku raaci waayeenna waa inaad adigu ka soo jawaabtaa. Waxaynu odhanay waxay isku raacaan alfa iyo gama way israacayaan, beta iyo gamana way israacaan, laakiin isma raacaan alfada iyo he betada. Sababta ayna isku raacina adaa laga rabaa. Tavis of radiationku waa saddexda, waa nucleuskeena radiationku soo daayaa waa saddexda midkood unbuu noqonaya alfa, beta iyo gamma. Tavis of radiation ayaynu soo samarays karaynay tablekeenana waynu ku soo ururinay. Tavis of radiation waa alfa, beta iyo gamma. Gamma. Saddexda ayay radiationkeenu u qaybsamayay. Xaggana waxaa ku qoran nature of radiation, nature koodu waa maxay, relative charge koodu waa intee le'eg, mid walba charge intee le'eg ayuu leeyahay relative, speed of light-ka mid walba intee kaga socotaa, ionization effect saameynta ay hawadeena ku yeelanayso ama uu charge-ku ku yeelanayo hawadeenu intee le'eg weeyey, ma isku mid baa mise way ku kala duwan yihiin, effects of field, haddii electric field iyo magnetic field aynu dhex marino saddexdan waxa loo yaqaana alfada iyo betada iyo gaamada ma isku sibay uga jawaabayaan mise waa waxba isbedelaya, penetrating power awoodda gudubkoodu intee le'eg weeye, hadday ma isku meel ma ka wada gudbi karaan, ma isku waxba joojiya, siday u kala duwan yihiin gudubkoodu, intaasaynu eegaynaaba. Haddii nature of radiationka ku horeyno, alpha waxa weeyaan waa helium nucleus. Helium nucleus maxaynu odhanay? Helium atom baynu noqonay, helium nucleus maxaynu odhanay? Haddaynu ka hadlaynay radioactivity waxay ka hadlaysaa un chapter-keenna waxaynu ka hadlaynaa nucleus-ka atomka un baynu ka hadlaynaa. Marka helium nucleus wuxuu ka koobnaa, ayay alfadu ka kooban tahay, oo ah helium tin maxay ka koobnayd? Atomic number 2 iyo mass number 4. Mass number-keenna hadda waxaynu ku heli jirnay mass number-ka oo aynu taagno waxaynu ku helnaa protoronada oo aynu geynay neutronada. Marka number of atomic number-kan iyo protoronada isku mid ah waa 2 oo aynu geynay 2 neutron. Saas u deetana maaskeenu 4 ku noqday +2 = 4. Helium atom aynaan odhano elektroonadii aynu meesha ka saarnay, inaad helium qorto iyo inaad alfa qortaana waa isku mid. Helium nucleus ama alfa inaad tau qorto waa same. Marka nature ahaan helium tay isku mass number yihiin, atomic number-na ay yihiin. Betadu waa higher speed of electron, waa electron speed-kiisu aad u sarreeyo. Oo elektroonkani xagu ka yimid nucleus-keena waxa yaalay waxaa loo yaqaana proton iyo neutron. Neutron, hal neutron ayaa inoo kala jabay waxaanu noqday proton plus electron. Ilaa neutronku wuxuu ka kooban yahay electron iyo proton buu ka kooban yahay. Marka elektroonka ayaa nucleus-keena laga soo saari doonaa. Markuu kala jabo neutroonkeenu proton iyo neutron, neutroonku booda ayuu ku hadhi doonaa, elektroonkuna wuxuu ka soo bixi doonaa booda atomka ayuu ka soo bixi doonaa. Elektroonkaasi speed-kiisu aad buu sarreeyaa, waa elektroon speed-kiisu aad u sarreeya. Elektroonka booda ka soo baxaya ayaynu ku magacaabaynaa beta, betadu waa negative charge-keedu, waa -1 atomic number-keedu. Marka beta ama electron waa nucleus-ka atom, nucleus-keena ayuu ka soo baxaya electron, electron-ka nucleus-keena ku soo baxaya ayaynu naqaanaa beta, waaye gaamadu iyadu waxa weeyaan particle maahe, waxa weeyaan waxa loo yaqaana electromagnetic wave, waa wave weeyaan iyadu. Marka nature ahaan saasay u kala duwan yihiin, tan waa helium nucleus, tan waa high speed of electron, electron speed-kiisu aad u sarreeyo,
oo elektaroonka kale isku speed ku socon maayaan elektaroonka shalalkeena wareegaya iyo elektaroonka ka yimi nucleuskeena speed ahaan aad bay u kala sarreeyaan kana waxa weeye waa electromagnetic wave electromagnetic wave nada chapter-kii waxaan ku soo qaadanay form 3-gii chapter-kii 5-aad ee ahemada buugeenan ahemada syllabus-ka Soomaalida waya qodobka labaad ee aan u tagayna waxa weeyaan relative charge bal charge-kooda inaan isbar bar dhigno charge-ka alpha y ma maxay ka beta-du waa maxay ka gamma-duna waa maxay alpha the charge waxay ku charge gareysantay positive 2 ilaan helium nucleus baynu oranay helium nucleus markaynu oranay the nuclear atomic number-keenu waa positive 2 oo charge ahaan waxa leedahay positive 2 bay leedahay beta-du waa negative 1 sababtoo ah waa electron gamma-du wax charge ma laha waa 0 speed of light mid walba intay kaga socotaa alfada intay kaga soconaysa beta-da intay kaga socotaa gamma-da intay kaga socotaa alfada waxay gaadhaa 12% of speed of light ay ku socon kartaa alfada waa 12% of speed of light gamma beta-duna waxa weeye waa 90% of speed of light ay gaari kartaa waxay ka hooseeyna way noqon kartaa ilaa 90 bay gaadhaa aan gamma-du speed of light bay ku soconaysa 3 times 10 power 8 bay ku soconaysa boqolkiiba boqol waa speed of light ionization effect saameynta ay ku yeelan karaan ionization ama charge gareynta hawadeena kala ama intee leeg buu sheegana wax charge gareyn kara hadaynu eegno charge kooda oo saameynta ionization koodu leeyahay ay ku leeyihiin ashada kale hadaynu eegno alfada waa strong oo aad bay u charge gareyn kartaa meeshaana beta-du waa weak aan halka gaamada ay tahay very weak taakin waa minus 1 charge keedu ayuu ahaa marka ionization keedu waa weak oo way ka daciifsan tahay waxa loo
waxa loo yaqaano summary of alphabet gama waxyaabaha ku kala duwan yihiin halkaasaynu ku joojinaynaa casharkeena maanta aanu types of radioactivity waxa kale aynu ka soo hadalnay waxa loo yaqaano types of radiation sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay characteristics of radioactivity iyo qodobka ugu dambeeyay oo ahaa waxa loo yaqaano summary of alphabet gama waxyaabaha ku kala duwan yihiin halkaasaynu ku joojinaynaa casharkeena maanta aanu types of radioactivity waxa kale aynu ka soo hadalnay waxa loo yaqaano types of radiation sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay characteristics of radioactivity iyo qodobka ugu dambeeyay oo ahaa